بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة برنامج كي قرنقسي برنامج كي قرنقسي اي تضبات كان اياه وحا مرتين وقوها دكتور علي سعيد فقي ودكتور شهادة بي اج دي كقاتي جامعة كتالة دالكا جرمالكا مستر كان وحا وكقاتي دالكا تليانيغا اساقو كهرنا كقالنج بيي جامعة دي امدى صوماليا دكتور علي وحا وكتخصوصي علمي دوذا قيب كميدا أو خاصة وحاو معلن كنغضي إلى حد نولي وكي هاي جامعة اللي راهد وين استيد يونيفرسيتي كتالة دالكا مرايكنكا قيب تعافيماتكا أيو كأها معلن إن مداء وحوكالو مضح إيو علمي بارك كنغضي معهد اللي راهد MPI كيالة إسلا دالكا مرايكنكا دكتور علي وحا او دبدد نقضي هاتن يهي سفير ك سوماليا او فديا ميدوغا يوروب حرونتي سونا تهي مغالدا بروكسل دلكا بلجم وحونا سفير ان دغنين كيهي صدح ودن او كله ان دكتور علي وحا او بريهان بسي اده او مشغول سنا انتي لسعتي كالو وين ك قاتاي ددكا dhalinyarada Soomaalida ee u tahriibay dalka Liibiya kadibna Yurub halkaas ka gala oo ku xayirna dhibaatooyinka ku haysatay dalka Liibiya in dalkii dib loogu soo celiyo intii suuragal ah arrimahaas ayuu isha ku hayay khabiirna ku aha lana socday xilna iska saaray soo dhawaaw Dr. Cali waa mahadsanta Yusuf Dr. Cali runtii marar badan aad dhalinyaro dhibaataysan dalka Liibiya ku booqatay oo magafe dhibaato u geystay kooxaha iskhilaafsan ay qabsadeen qaar kood oo tacadiyo lagu sameeyay marka arrimahaas aan maqalna qaar badan way soo noqdeen adiga keentay kuwana wali way ku xayiran yihiin waxa ugu dambeeyay wiil Soomaali oo la sheegay inuu isgubay maalin dhaw dhibaatadii markuu adkaysan waayay darteed qaramada midoobay oo qaadi lahayd markii uu liiskii iska waayay marka arrimaha adiga ayaa aragtay oo la socotay bal waxaad ugu horeyntii fikrad naga siida muqaal ama masawir waxa halkaas yaalood ku soo aragtay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh yusuf horta meesha wax yaala wax laga sheekeyn karma qofka wuxuu isku dayaya waxaan isku dayaya inaan fikrad kaasiyo laakiin runtii hadaan hal saac ka sheekeyo kuma sheegi karo xaqiiqdo dhan waye beesha waxa ka jiro dhibaato aan la qiyaasi karin waxaad la yaabto ku aragtay waxyaabaha la yaabka wax waaye oo aan ku arkay dadka Soomaaliyeed ama qaxootiga Afrikaanka ama qaxootiga kale beesha soo mara runtii loogu talagalay horta barku guraysiin la doonsado lacag laga sameeyo lacagta waxaa ka daran garaacida iyo mataqaana xagga maskaxiya iyo jirka iyo mataqaana dhibaateen oo physical gaar ahaan gabdhaha markii ay noqoto dadkaas gabdhaha waa la farxumeeyaa waa la iska qaataa waa meeshii la rabaa lala aadaa wixii la rabaa lagu soo sameeyaa niman la yiraahdo carabtii meesha joogta liibiyiinta oo magafiyaasha magafiyaashaas oo naxariis laawyaal ah oo runtii la shaqaysto magafiyaal afrika meel kasta ay joogaan qofkii soomaaliya laga qaadaa ilaa liibi laga geynaya lacag la maaragtay lama warsanaayo maalintii liibi uu tago oo la iibsado oo dadkii gey iibsadaan maalintaas horta lagu bilaabay la leeyahay wariya intaasaa lagugu xukumay $15,000 $20,000 $17,000 lagugu xukumay ee lacagta iska keen markaasaa lagu bilaabay garaacida marka markii ninkii faamil dad waxaa jira faamilkooda u diyaar garoowey oo ka warqaba wiilkooda inuu baxo lacagtii $15,000 gudahood ku keeni karo kaa oo kale waxaa laga yaabaa inuu mataqaana dhibaatadiisa yartahay garaacidiisa yartahay hadduu iska bixinaan kuwa aan laga warqabin ayaa horta ugu daran iyo waxaa kaloo kasii daran dhalinyarada soomaaliyeed ee ka timid kiliga shanaad oo waalidkood xitaa telefoon haysanin oo maaragtay aanan ka warqabin oo meeshii la geeyey oo marka ku qasban meeshin ay ku dhintaan adiga markaad xeryahaas iyo xarumaha lagu hayo oo kala gedisan aad tagtay dadka ma ku ogolaadeen inaad aragtid horta anaga meesha keliya aan tagi karno waa meesha dowladda haysato waxaa dhacay yuusuf markii qofka lacagta iska bixiyo waa la qaadaa waxaa la geeyaa badda
badda dhoofitaana loo geeya marka waxaa dhici karta inta badda loo wado in la qabsado haddana tuugadii haysatay tuugo kale inay ka qabsato hadda kow lacag kale loo raadsado la kala qabsado hadda kow lacag kale loo raadsado marka kii ku guuleysta badda tago ayaa haddana waxaa u taala mushkilo kale taasoo ah dowladda Liibiya ciidankeeda oo ilaaliya badda iyo xuduud ku group waxa la dhaho frontage allaha maaragtay oo maaragtay iyagana ay yihiin European Union NGO u shaqeeya oo maaragtay isagana u qaabilsan maaragtay xuduudaha ayaa horta nimanka aysan ka fakaneyn qofkii markii lasoo qabto kadib ciidanka ayaa la wareegaa ciidanka oo maaragtay booliska ee maaragtay Liibiya oo dadka sharci darrada waddanka kusoo gala u qaabilsan kuwaasaa la wareegaa wasaaradda arrimaha gudaha Liibiyiinta waxay leeyihiin qeyb department oo laajiyiinta oo sharci darrada loo marka xukuumadda xarunteedu tahay magaalada Trablus oo internationalku aqoonsan yihiin meeshaasaa tegi kartaan miya meeshaasaa la keenaa dadka oo dhinaca Xaftar haysto Xaftar dhinaca haysto annaga maba aragnaba kuwa kuwa lama oga lagama warqabo laakiin dadka xagga jir way yaryihiin waxaa la sheegay Xaftar ciidamadiisa in qandaraas dowladaha qaar ay ku siiyeen inuu qaxootiga ka hortago oo si aynu Yurub u gelin Benghazi way ka fogtahay meesha badda oo maaragtay Talyaaniga marka dadka badanaa waxay yimaadaan Tripoli area zaawiya meel la dhaho iyo meel kale u dhadhow xeebahaas baddaas ayay Masrata area iyo meelahaas ay aadaan xeebahaas dadka laga qaada marka aan dib ugu noqono marka ciidamadii booliska marka loo geeyo oo ay qabtaan xagee geeyaan xabsi baa lagu tuuraa ya detention center allaha habsi waay habsigaasa marka waxaad arkaysaa meel yar oo kooban oo 800 qofood ka warran muqaalka habsigaasu sidee u agyahay muqaalkaas waa magsin weyn oo xitaa aan lahayn maaragtay air condition lahayn waxba lahayn hawada isdhaafsaneyn dadkii beesha lagu aruuriyaa marka waxaad arkaysaa meel oo qol weyn oo magsin ah oo 800 qofood degan afar musqul ku taalo dadkii meesha si ku nool yihiin marka waxaa space yar ma u dhaxeeyo joodari yar baa qof walba u yaala kan nasiib kale joodari buu haystaa meel uu seexdu haystaa qaar waxaa meel ay haystaan xitaa ma haystaan waxaa dhici karta in qof uu yiraahdo war anaa seexanaya adii istaag joodarigaasi ay isku bedelaan ma fahanta marka meel runtii oo maa meel lagu garaaco cunna ma helaan waa lagu kala iibsadaa ma fahanta caafimaadna kuma haystaan maxay u aadaan marka waxay u aadaan waa sababo badanay u aadaan oo aniga hadda aan kuu sheegi karo waxay u aadaan marka ugu horeyso waxay isleeyihiin mustaqbal fiican ayaad ka sameynaysaa Yurub markaad tagtay waxaa kaloo dadka beenta u sheego dhalinyarada iyaga ka horeysa oo sawiro qurux badan soo diraan intay isku soo sawiraan sar dheero qurux badan oo maaltaqaana ku taalo maaragtay ama Belgiumka ama ku taalo ama Roma ama Francis ku taalo ayuuda ku badbaaday waxay yiraahdaan meel hebel aan ku noolahay nolosheed heer sar waa marka sidaas ayaa hor dadkii ay u go'aankood u gaaraan oo meesha u aadaan tan sababahaas ayaa qasbaya midda kale reerkii ayaa waxay isleeyihiin wiilkan ha idin baxo hadduu asaga noloshiis badbaadsanayn ha badbaadsado ama maaragtay ha noqdo qof maaragtay reerkii soo biila tan kale nabadgelyo xumada maaragtay gobollada qaarkood ka jirto oo ayay dhalinyarada ka tagaan iyo shaqo la-aan oo maaragtay markaad Soomaalida la kulantay tirada dadka Soomaalida ee dhalinyarada ah ee halkaas ku cadilan ku dhibaataysan imisa lagu qiyaasaa niyo horta tiradu way adag tahay in la ogaado waayo dadka isku meel ma joogaan annaga ma arki karno kuwa oo maaragtay magafyaasha haystaan Liibiya 3 mar ay Soomaaliya ka weyn tahay marka lama degaanka oo desertiga saxaraha ay soo maraan saxarahaasi magaalooyin ku yaala dhalinyaro fara badan ayaa joogo qaar xitaa waxaa jira Yuusuf oo kasoo baxsaday magafaha hadda magaalada iska joogo oo nin uu qof u shaqeeyay dukaan uu ka shaqeeyay hadday rabaa inay baxaan ma bixi karaan waayo Tripoli ma iman karaan hadday imaadaan jidka lagu qabsanaya meeshana lagama dhoofi karo marka tirada guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 3500 ilaa 5000
inta xabsiga ku jirto inta dawladda haysato badanaa waxay u dhaxaysaa mar walba waa isbedeshaa waayo qaar imaado qaar boxo qaar imaado qaar boxo marka waxaad qiyaasaa adi ilaa iyo 400 ilaa 500 fuud nolol silaca ku nool nolol aan la sheegi karin adigana yacni wixii kuugu naxdinta badnaa oo saameynta kugu yeeshay oo soo aragtay maxaa ka mid ahaa wallaahi waxaa iigu darnaa sheekooyinka ay iga sheegay maxaa ka mid ahaa wiil baa wuxuu igu yiri oomaaraan lahaa dadkan soo dadkii ugu horreeyay aan keenno ku jiray wuxuu yidhi 17 mar baa halkan bir laygaga dhuftay xabadka laygaga dhuftay midna wuxuu yidhi kaadadaya ayaa la cabsinaay mid walba gooni kormidba koranta laygu qabtay ya mid wuxuu ku leeyahy waa lay daldalo markaan soo suux suuxi rabo oo dhiman rabo ayaa dhulka laygu soo tuura haddana garaacaddi ugu bilaabay marka waxaan la qiyaasi karma waxay waxaas ugu sameynaya horta waxaa ogaataa dadka businesskaas ku jiro waa ciidamadii nabad sugidii hore ee Qadaafi waxay barteen sida dadka loo torture gareeyo marka aada u yaqaanin way ku raaxaystaan waxay isleeyihiin maaragtay dadkan oo idinka liid marka ugu horreysa midda kalena ku darso dadka madow uma haystaan dad inay yihiin dadka magarata waxay u haystaan dad ii ka liito marka ma ku jirto bini aadanimo oo maaragtay naxariis bini aadanimo kuma arkaysid marka gabdhaha iyo wiilasha ma isku meel baa lagu xareeyaa gabdhaha iyo wiilasha isku meelaa lagu xareeyaa haddii la rabo haddii kalena gooniya loo yeelaa gabdhaha gabdhaha tii la rabona waa lagala baxaa habeenkii wixii la rabaa lagu soo sameeyaa haddana waa la soo celiyaa magarata marka gabdha maaragtay adigu waxaas lagu soo sameeyey hadda gabdhaha kuma sheegay laakiin waad ka dareemaysaa maaragtay waxaad arkaysaa gabadhii oo niijabsan gabadhii oo aan rabin in ay hadasho gabadhii oo aan rabin in kamera lagu qabto marka waad ka dareemaysaa niijabsan oo runtii ay ka welwelsan tahay nolosheedii mustaqbalkeedii wixii soo maray waxaa jira doctor cali waxaa lagu eedeeyaa qaramada midoobay iyo hay-ad kale oo dadka dhoofiso tigidhada ka bixdo international oo qaramada midoobay iyaduna hoos timaada IOM la yiraahdo in aynan kaalintii laga rabay iyo badbaadintii laga rabay dadka inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa inay ka gaabiyaan oo ay keentay qaarkood inay isgubaan ama isdilaan markay iska waayeen liiska bal taas noo sharax siday u dhacdaa horta niyo waxaad ogaataa yuusuf oo maaragtay hay-adaha samafalka dadka u shaqeeya waa dad local dadka localkana mushaaray ku qaataan waxay rabaan arrintan inay iska sii dheeraato sii jirto ma fahantay midda kalena waxay qabaan wax la dhaho shuruuc iyaga u qaabilsan shuruucdoodu waxay tahay tusaale haddaan kuusoo qaabto UNHCRka oo kale waxay leeyihiin standard operating procedure oo ay ku dhallaqmaan markay nabad tahay markay dhul dabad iyo dhul dagaal dhul iyo dhul dagaalba marka dhowr maran waxaan ku niri war shuruucdiina kama shaqeynaysa liibiya waayo dadkaa noloshooda ayaa halis ku jirta laakiin waxay ku leeyihiin annaga ma qaadi karno qof noloshiisa halis ku jirto oo soomaaliya loo celinayo war ninka kan asagaa raba dadkii dhallinyarada ahaa ee halkaa ka diiwaan gashanaa in dalka dib loogu soo celiyo ciddii doonaysa maya diidma ma aha diidma oo diidma qayacan ma aha waa diidma qaloocan waxaa lagu dhahayaa qofka kan waa vulnerable erey ay isticmaalaan waa vulnerable waddankii laguma celin karo unugul qofkii meeshii laguma celin karo marka haddii annaga marka waxaan ku niraahdaa war qofkan haddaad isleedihiin noloshiisa haddaa waddanka lagu celay waa dhibaato la kulmayaa ee ka kaxeeya meesha tan laisku haysa intaas waa geel la geynaa marka iga waxay qorshaysteen oo ay samaysteen waddan saddexaad oo Niger la dhaho oo Afrika ku yaalo Niger marka xerada Niger ku taalo 1,200 ka badan ma qaado tan iyo 2018 dad baa lagu guraayay meeshii ilaa haddeertaan inta la qaaday kama badno maaragtay dad 200 ka badan lama qaadin waa dadka la qaaday waxay u badnaayeen dad maaragtay waalidiintooda oo dibadda ku nool oo loo qaaday inay maaragtay family reunion oo kale iyo dad oo yaryara sagiir ilmo yaryara oo maaragtay aan waalid laheyn
adi mar walba kaamkay ku xiran tahay waxa arkaysa kaambadii waxa ku jiri karto xiradii waxa ku jiri karto ilaa iyo maalinta 3 4 oo kala ku jiri karto maareeg ya marka dhalinyarada Soomaalida badan xaqiiq ka yimaadaan sidooda boqolkii 70 waxay ka yimaadaan wqooyiga deegaanada Soomaaliland Soomaaliland ay ka yimaadaan boqolkii 15 waxay ka yimaadaan Soomaaliland waxay ka imaadaan Puntland sorry waxay ka imaadaan Puntland 15 kalna intay ka imaadaan koonfurta Soomaaliya ha Djibouti iyo Djibouti dadka ka imaad waa fara ku tiris waxa ka imaada hadaan qiyaas hada Djibouti inta meesha joogay waxaan ku arkay 4 ilaa 5 qofood dhalinyarada koonfurta ka imaada kiliga shanaad iyagana ilaa iyo 20 waad helaysaa ilaa hadda imisaad ku guuleysateen in dalkii dib loogu soo celiyo anaga hadda qiyaastii waxaan qiyaaseynaa 500 ilaa 600 qofood inaan keenay mushkiladda Yuusuf waxa waay celinta waa aadi u adag tahay wax sahlan ma waxay u adag tahay waxay u adag tahay waxa waay mar walba waxba dhaco adoo wixii dhan ku diyaarsan yihiin waxa laga yaab dagaal inuu dhaco adoo wixii dhan ku diyaarsan yihiin in dib lagaaga dhigo safarka oo adigu ka safaarad ahaan aad diyaarisan iyo midowga Yurub iyo qaramada midoobay iyo kulli aad isku aadideen wixii loo baahnaa oo dhan ayaa dagaal dhaca dagaal aad dhacay airborkii uu maarkino wuxuu noqonayaa waa la xiraayaa marka dib u dhac weyn ayuu keenayaa dokumentiyadii aan u sameeyay travel dokumentiga oo marmarka qaarkood dhumo haddana koow ka soo bilaaw ay tahay tan kale waxa dhacda qofkii maanta xeradan ayaad ku ogtahay biri hadda tagtay ninkii meesha ma joog hadda koow haddana inaad raadis wad meel kale loo qaaday marka dhibaatadaas ayaa jirta dhalinyarada Soomaaliya adinka raadisaan marka meelahay ku jiraan mise iyaga idin soo raadsada dadka anaga raadina dhalinyarada Soomaaliyeed waxa kaloo jirta dhalinyarada Soomaaliyeed iyagana naftooda markay go'aankooda joogta maaha ma ku adkaystaan qofkii maanta aad u qortay bixitaan markuu usoo baxo wuxuu leeyahay ma socday maxaa bedelaya mid kaloo saaxiibkiisa ayaa bedelaya ama gabar ayaa bedelaysa leedahay maxaad ku noqonaysaa wariya waalidkaada lacagtii waa ka khasaaraysay nacasiyo daciifka ah adkayso annaga buu adkaysanayna kuwii meesha la jooga gubitaanka aad ka sheekaysay oo maaragtay inta ka hor waxaa isgubay wiil aniga anaqaan dhowr mar aan arkay ku arkay xero la yiraahdo maaragtay dariiqu sika yarka waa la sheekaystay dhowr mar aan la kulmay marka dhowr mar ayaa mar alla markaan la kulmo ninkaa waxaan dareemaa in maskaxdija laga galay uusan oo stable ahayn nin isku buuqsan inuu ahaa dhowr mar markaan la hadlay aan dhahay safiir wuxuu leeyahay war aniga inteen ku noqonaayo 17 kun baa iga soo baxday marka yarkii aad buu isla hadlay keligii ma garatay markuu isla hadlay keligii marka habeen buu go'aan ku gaaray wuu iskubay isaga naftiisa wuxuu sugayay in loo qaado Niger marka sidaas darteed liiska markii laga waayay ayuu maaragtay isgubay kan hadda aad sheegaysana isagana sidaas oo kale ayuu yahay waayo meeshii qofkii Niijab culus intuu ku dhaco ayuu wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo dhibaatada dhalinyarada loo geysto dhibaato oo qof oo miyirkiisa oo maarki lagu dhibaateynayo waxyaabaha meesha ka dhaco waxyaabaha adkaysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la yaabaa aniga qof kastoo noloshaas la geliya dhibaato xagga maskaxiya ayaa kusoo dhici karta halis buu u yahay in maaragtay isdilo ama halis buu yahay inuu isku daato runtii waa arrin murugo leh
sabab kasta ha keentay Soomaalidana saameynaysa maxaad kula dardaarmaysa ama aad talab ku siinaysa dhalinyarada ay dhici karto in ay ku hambiyaan khatarahaas inay u babac dhigaan oo jid dheer u maraan horta Yuusuf horta waxa ugu weyn waxa in lala dagaalamo magafiyaasha Soomaalida dhalinyaradan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Kenya ha joogaan ama Ethiopia ha joogaan ama Djibouti ha joogaan ama Yemen ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan dad baa been u sheego waxay ku yiraahdaan kumi lagama qaaday waa lagu geynaya qaar waxaa lagu yiraahdaa laba berin ayay Liibiya joogtaa maalin saddexda Talyaaniyaad joogtaa horta dhibankaas dhibaato culus ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyaga ayaa khasbo iyaga ayaa isku dayo maalinka ma la heli karaa dadkaas sidaa wax u ururiyo magafayaalka Soomaalida ah dad la yaqaan ma yihiin haddaad dhalinyarada wareysatid way kuu sheegayaan dhalinyarada haddaad sheegtid wareysatid way kuu sheegayaan hebel hebel ay ku dhahayaan maaragta marka nimankaas hal dan ayay ka arkaan shugul ay ku leeyihin malay dhibaatada ay dhalinyaradaas ay maraayeen hal dan ayay ka leeyihin ninkaa inay lacag ka sameeyaan marka midda kalena waxa waaye Soomaalida dhaqan cajiib ay leeyihin safar waxay galaayeen iyagoo aan diyaar garoobin waxay la kulmaayeen kama warqabaan jidka ugu xun ama eeriyada Afrika ugu xun ama adduunyada ugu xun ay ka mid tahay eeriyadan mataqaana Niger xuduudda Niger Suudaan iyo maaragtay Libya meelaha ugu khatarsan waa ma garatay marka qofkii isagoon diyaar waxaa ka jira warar ka sheegaya saxaraha Suudaan in gabdho Soomaaliya adoonsi lagu haysto ay dad halkaa ku qabsadeen oo ilmo ku dhaleen oo ilaa hadda lugaha ay ka xiran yihiin meesha lagu haysto Liibiya bay ka jirtaa iska dhaaf saxaraha Liibiya ayaa waxay ka jirtaa maaragtay markaad gashid ee Liibiya xuduudda ugu horeysa aad gashid yaa ayaa beeshii dhowr gabdhood ayaa lagu haysta oo caruur ku dhadhalay oo maaragtay niman iska haystaan ma garatay macquul ayaan u arkaa aniga haddii laigu yiraahdo maaragtay saxaraha Suudaan ayaa lagu haystaa laakiin arrin dhab ah oo jirta waa ma garatay gabarba gabadha ay ka qurxoon tahay way ka halis badan tahay ma garatay marka wax kastana waa lagu sameynayaa qaar waxaa jiro gabdhaha gabadhii soo gashaba ilaan magafaha gurigiisa waxaa ka shaqeeya dadka dadaa ka shaqeeya maqsinka weynaa ujeedid hool badan in laga qabto u baahaya dadka cunta la siiya loo baahaya in la garaaca la rabaa ma garatay dad lacagta soo aruuriyaa jiro oo maaragtay oo dhalinyarada la hadlo oo yiraahdo war lacagta markay lacagta intaa laga dhiibaya Soomaaliya laga bixiyaa lacagta dad baa qaado dad Soomaaliyeed dad Soomaaliya qaado aakhirkiis imaaraadkay tagtaa imaaraadkay ka qaataa laakiin dad Soomaaliyeed ayaa ka qaada lacagta inta faamilka way ogyihiin dadka ay lacagta siiyeen qof baa number baa la siinayaa waxaa leh numberka lacagta ku shub lacagta markay ku shubaan ee lacagtii la bixiyo maamadii waxaa la siinayaa mataqaana number baa la siinayaa numberkii wiilkeedu direysa waxay leedahay numberka aniga waa bixiyay waa kana waa haystaa la soco ku meesha haystana waa loo sheegayaa waxaa la leeyahay ninkii waa iska bixiyay gooniya markaas qofkii looga saaraya kuwa naftooda oo gooni loo saaray oo lacagtooda bixiyeen ilaan in la aruuriyo u baahayn intaa la qaadin oo badda la geeyin inay bataan waay boqolaal inay gaaraan waay haddii kale iskama qaaday culimaada middaas maraakiibta ama doonyaha la leeyahay badday quuseen bal taas wax yar inoogadoonya artificial dad samaysta waay doonya oo maaragtay oo aada adag maaha doonya marmarka qaarkood waxaa buufimaa dhici kara oo maaragtay kuwa oo garatay marka midda kale badda bad weyn waay ma ahad bad yar ma garatay marka sidaas darteed dad badan ayaa ku dhamaaday waxaad kaloo qiyaa ogaataa dhalinyaro fara badan sida loo dabaashmo yaqaana doonta way iska raacaan midda kale ninka oo badda doonta naakhudaha ka ah ma rabo in la qabto wuxuu rabaa business inuu sameeyo markasta marka wuxuu isku dayaa inuu soo cararo cararka uu cararaayo waxaa dhici kartaa inuu maaragtay doontii uu dadka kula gadiyo si uu asagu badbaado marka taa ayaa maaragtay mushkiladaha ugu waaweyn ka mid tahay maaragtay dadka dhibaatada kasoo gaarta boqolaal ay ku dhintaan yaaniga waa xirteen xuduudooda doonyahana ma aqbalaan marka meesha kale ugu dhow
oo dowiyuhu ay ku nabad galaan waa xaqaa maya horta fiiri waxaan waa business business intuu jirana dad fakaday oo tagay talyaani lama waaynaayo waayo dadaa ku shaqaysto askartaa xitaa waxaa laga yaabaa inay lacag siiyaan habeennimo waqti dambe in la guuriyayo la dhaho ayaana la arkin oo wax wal mugdi lagu fuulo bahasha la iska qaado maaragtay dadkii doontii sidaas ay ku dhaqaaqdo hor dad waa tagaan laakiin dadka tago boqolkii hadda waxaa lagu qiyaasaa toban ayaa oo kala tagi karto tiro yar aad u yaraa tagto talyaanigu waa xirtay siyaasad cad buu maaragtay kula dagaalo maaragtay qaxootiga ka yimaada liibiya ayuu maaragtay uu samaystay liibiyiinta ayaa askartii liibiyiinta ayuu lacag siiyaa oo uu tababaraa inaan maaragtay talyaaniga qaxooti loo soo gudbin sababaha keenay waxay tahay waayo talyaaniga wuxuu leeyahay annaga wax nala qeybsanaya mala dhibkaan yurubtiinalama wadaagmanala qeybsanaya dhibkaan qabno talyaanigna waad ka warabtaayo malaha xitaa guryo oo dadka qaxootiga la dejin karo oo ay ku noolaan karaan male waa waddan maaragtay guli isaga dhibaatadiisa iska badan tahay marka waxaa jiro maaragtay heshiis oo dhexmaray dowladaha maaragtay yurub ku dhexmaray oo lagu saxiixay maaragtay waddanka Ireland kaas wuxuu leeyahay nin walba waa inuu joogaa meeshuu kasoo galo dowladda ugu horeyda ee qaxootiga uu soo galo waa inuu joogaa marka talyaaniga taa dhibaatay ku qabaan ayaa dhaweed waxaa la keenay in la yidhaahdo ha la qeybsado qaxootiga dowladaha eastiga oo maaragtay maaragtay ayaa diiday sida Poland iyo maaragtay wadamada kale oo eastiga waagii hore ahaan jira hadda yurub kusoo biiray ayaa iyagana diiday oo dhahay annaga waxaas ma yeelayna laakiin doctor Cali sida la socotay waa arin international ah oo dhibaato weyn oo yurub oo dhan haysata bini aadamnimadii marka laga eego iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badan iyo xataa hadda arrimaha la xiriira maaragtay argixisada iyo waxaasoo amnigii qayb ka noqotay marka arrimahaasoo dhan waa wax ku cusub caalamka oo amniga caalamka iyo bini aadamnimadiiba dhibaato weyn ku ah maxaa xeeraho hadda yurub maadaama aad Belgium joogtid oo arintaas ka yaalo laga soo saaray sidaad ka warqabtid bixitaanka yurub UK ay ka baxayso dowladda Ingiriiska ay kaga baxayso Brexit ay kaga baxayso maxaa la yurub waxaa ahmiyadda weyn iska leh qaxootiga magarata waxay leedahay qaxooti fara badan ayaa yurub naga soo galo marka sidaas darteed anaga ma rabno yurub inay sababahay uga baxeen ay ka mid tahay dowladda crisis-ka ugu weyn iyuda hadda haysato waxaa waaye siyaasadii migration-ka ayaan maaragtay lagu wada heshinin siyaasadda oo qaxootiga waxaa gacanta ku haayo dowladaha maarkiro ka midka ah European Union maaha European Union ahaan organization ahaan ayaa siyaasadda migration-ka laga xukumaa laakiinse waxaa arkaysaa dowladdan Holland Denmark Norway Finland Talyaaniga Germany soo inta ku jirto mid walba goonideeda ayay hadda arrintaa go-aan uga gaaraysaa inkastoo siyaasadda ay ahayd siyaasad ay maamusho ururka uu maamulo ururka midooda yurub magarad Brussels ay tahay mabaand marka hadda waxaa jiro waxaa soo kacay axsaab oo xag jir ah oo doonaya in maaragtay conventionkii qaxootiga lagu saxiixday Vienna convention inay fasiraad cusub u yeelaan magarata waayo waxay ku leeyihiin wixii waa maaragtay waa markii hore waxaa loogu talagalay dad siyaasad iyo dil kasoo cararaa waa bateen hadda marka ma jiraan dad maaragtay ganacsi ama dad noloshooda inay ay fiicnaysiiyaan u yimid qaxooti looma aqoonsaday looma aqoonsan karay ku leeyihin marka taasaa hadda dhibaatada taagan waa taas oo yurub tii dhexdeedii ka taagan qaxooti nacaybna waa ka jiraa dalalkii ugu
sababaha keenaan kuu sheegaa qaxooti naceebka qaxooti naceebka waxa keenaayo yurub maaragtay waxaa ku soo batay dhallinyaro fara badan oo european oo jaamacad intay ka baxeen shaqa haysaneed marka dhibaatooyinka dhaqaale ayaa horta yurub hadda maaragtay culays ka haysta sidaas darteed dadkii waxay iska dhaadhiciyeen oo yurub degan iyaga naftooda nimankan dibadda ka yimaada in wax badan la siiyo markii iyaga loo fiiriyo markaa sidaas darteed waxaa abuurantay xisaab ka faa'iidaysto wixii adinka la idin siin lahaa dadkan qaxootigaa qaatay dadkan qaxootigaa qaatay marka iyo waxaa abuurmay xisaab ka faa'iidaysanaysa xaaladda markaa jirto oo xag jir ah oo neceb maaragtay qaxootiga oo dhahay annaga maaragtay waa in annaga danaheen iyo shacbigeena aan ka fikirnaa intaan ka fikir lahayn dad kale oo noo imaada dhibaata nagu hay waxyaabaha ugu sahlan oo dadka lagu kicin karo oo maaragtay maskaxdooda lagu kicin karo oo loogu soo horjeesin karo qaxootiga waxay tahay qaxootiga oo dembi gala qof qaxootiga waxaa arkaysaa oo gabar dhibaatay farxumeeyey ama qof dilay marka taa waxay keenaysaa dood dheer oo maaragtay waddan gudihiis ka abuuranto oo markaa waxay dhalinaysaa naceeb markaa dadkii muhaajiriinta in loo qaado may aan ku sii wax yar intaada mar dhowr sano ka hor laba sano ka hor Germany markii oo sanad guridi sana loo dabaaldegaayay maaragtay Berlin ka sokow markii loo dabaaldegaayay waxay ka dhacday Dusseldorf dhalinyaro fara badan oo carab ah oo siriyiin ah oo ayaa faruxmeeyey gabdho fara badan martaag waxay keentay dood dibeed dheer oo la leeyahay war nimankan annaga maaragtay oo aan soo dhaweyno oo dhibka lasoo marnay oo guri aan siinay haddii inay gabdhehena dhibaatayaan oo waddankeen khalkhal geliyaan oo waddankeen nabadgeliyo xuma geliyaan oo caruurteen aysan socon karin taanama qabato margarate marka waxyaabaha kiciya ayay ka mid tahay naceebka ugu dambeyntii doctor cali maxaa la gudboon waalidiinta iyo ilmaha dhalinyaradaas ma gafaha u gacangelaya oo silcaas maraya waalidiinta dhalay iyo dowladaha ka jira meelaha ay ka soo qaxayaan dhalinyaradaas maxaa la gudboonad kula talinaysa horta waxaa waalidiinta horta inay ka warqabaan waaye in caruurtooda ay hadday xagga u diraan ama ay u ogolaadaan inay ay aadaan Liibiya in dhibaato aan maarakino aysan ka bixi karin ay la gudboonaan doonto waalidiin waxaa jirto aaminsan wiilka kan waa i dhiba ha iga tago nasiibkiisuu qabaa horta waxaa dadka hadda iigoo og dhibka ka jira Liibiya oo maalin kasta dad ka soo noqdo ama ka sheekeeya ama youtube-ka lagu arko videoyaasha dadkii oo la garaacay ayaa waxaa arkaysa nasiibkiisuu qabaa lagu dhahaa iska dhaafaaday nasiibkiisuu qabaa ma fahantay horta nasiibkiisuu qabaa meel dagaal ka socdo meel umad lagu dhibaateynayo qofka nasiibkiisuu qabaa wax lagu hadli kar maaha dhibaatadii ay ka carariyeen mid ka daran ay u gacangalay mid ka daran oo aysan weligood hataa maskaxiyan ku riyoonin ayay la kulmaayaan sidaas darteed marka waalidiinta waa inay caruurtooda la hadlaan ay ka warqabaan aysan martaqaana ay u ogolaanin ama aysan xitaa maskaxdooda aysan maaragtay gelinin in wiilkaa wuxuu rabo in loo sameeyo waalidiinta waxaan kaloo dhihi lahay wiilashaas ama gabdhahaas markii la xiro 10,000 15,000 ayaad ku bixisaan hadda u raadiya 10,000-kaasi 15,000-kun inta mustaqbal ka samaystaan nolol ku samaystaan waayo hadhowtiba waad u gurmanaysaaye meeshaad ka keenta guri haddaad u iibisa beer haddaad u iibisa hadda u sameey wiilka nolosha ama gabadha nolosha u sameey dowladaha ka jira deegaanadaas maxaa la gudboon arin waxaan qabaa in maaragtay dowladaha xuduudaha gobol dowlad goboleedyada aan dhahno maaragtay Soomaaliya maaragtay meel kastoo ay joogaan oo xuduudaha in la adkeeyo xuduudda in lala dagaalamo maaragtay dadka bagafiyaasha ama dadka tahriiba in lala dagaalamo in wacyigelin fara badan la sameeyo dadkii laga dhaadhici la yiraahdo war meesha u socotid meel halisi waa ha isku tegin ma fahantay
أنا هاد ويل صاحبك يا إسوع دور بريكور وحلا جبر أن أبتيو أهاي يا تكتي ورجال ما يتكتوا لو بلوت هذا كور أنا وأكتا يوسف وهم بلاون كيني سدتك بش مارش الله بدو كوني سديد تون وحالك جوجا هل سن إيو ماركتي له بلوت مركا دتك إيدو ساسيتا كور كمان أيا ويل سيتكاي وحيسلين وحيسلين أدي يا نسيب در هنسيب در رواي دكتور علي آدي آد أياد أمها تنتهي كاسو حوا دكتور علي سعيد فقي سفيركا صوماليا أميدوغو يوروب حرونتي سنتهي مقالة دا بروكسل دالكا بلجم دكتور علي وحمرتنا وقوها برنامج كرنقسي آدي آد أمها تنتهي دكتور علي شكرا